cadawgay nu waa ninka dalka mideyn waayay ee horumarin waayay ee inagu ma nihin cadawga gudaha waa maayir abdikariin axmed muuge oo kumanaal iyo kumanaan isbedel doona kala hadlayay fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada hargeysa isagoo si cad weerar ugu qaaday aan qarsoonayn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waa siyaasi aamus iyo is-ilaalin ku soo dhaafay waqti badan hase yeeshee haatan afka furtay hadaba maqabyaalada ayuu ku raacay xisbiga wadani mise waxa uu ka arkaa isbeddel siyaasadeed oo horumar Soomaaliland u leh maxaase keenay hadallada muuge ee duraya madaxweyne Bihi iyo xukuumadii uu muddo dheer ka muquranayay warbixinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi muuge oo ah maayirka caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland ayaa si weyn loo saluugsan yahay socodkiisa siyaasadeed iyo hadalkiisa maalmihii ugu dambeysay iyadoo ay dadka qaar dhaliilayaan halka ay qaar kalena u arkaan haatan inuu ku soo dhacay wadadii saxda ahayd siyaasiga codadka badan ka helay magaalada Hargeysa ayuu ahaa dadkuna ay u rogteen inuu maayir u noqdo iyadoo ballanqaadyadiisii iyo caasimad cagaaran ay shacabka reer Soomaaliland ugu codeynayeen hase yeeshee arrintaasi muddadii waqtiga ahayd ee uu xilka hayay ayay wax badan iska bedelay xaafadaha qaarkood ayaa cabanaya iyagoo uu sheegaya inuu ka eexday iyadoo ay ku eedeynayaan inuu dhinaca qabyaaladda u janjeersaday hase yeeshee siyaasigan ayaa baraha bulshada ka muujin jiray inuu yahay kan keliya ee ka soo horjeeda lana dagaalamaya qabyaaladda iyo kala qoqobka Soomaaliland dad badan oo isaga ka horreeyay ayaa ku biiray xisbiga isbedel doonka ah ee wadani hase yeeshee hadalkooda iyo siyaasadoodu kuma jahaysna hal meel amase kama hadlayso cid gaar ah oo la bartilmaameedsanayo cabdikariin axmed muuge ayaa waxa uu kaga duwan yahay siyaasiyiintii xisbigan ku biirayay ee isbeddelka raacayay inuu bartilmaameedsanayo hal meel marka la eego hadallada maanta uu ka jeediyey fagaaraha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isaga oo ku tilmaamay madaxweynihii 7 sannadood ee ugu dambeysay majaraha uu soo hayay Soomaaliland inuu yahay cadow weerihii la isodhan jiray siyaasadeed oo waqtigu keenay ayaa haatan laga soo gudbay waxaana lagu jiraa loolan doorasho iyo cod qasbasho cabdikariin axmed muuge ayaa weerihiisani haddii ay sii socdaan xisbiga wadani waxa ay ka lumin karaan codo tiro badan oo ka iman lahaa deegaanka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi weydiinuu warcelin ka sameeyey oo ahayd xisbiga wadani maqabyaalada ayaad ugu biirtay ayaa waxa uu sheegay cabdikariin axmed muuge inaanay sidaa ahayn xaaladdu balse uu ahaa xisbiga wadani oo ka soo baxay xisbigiisiina uu ahaa sabab iska hortaagaysa inuu u ololeeyaana aanay jirin balse ficillo taa khilaafaya oo ka dambeeya ayaa jira kuwaasi oo uu ku soo dhaqmayay 3 sannadood ee uu soo ahaa maayirka magaalada Hargeysa oo ka muquranayay mucaaradka iyo muxaafidkaba sida oo kalena siyaasadda ka xanaaqayay marar badan oo wax laga weydiiyeyna sheegay inuu isagu u buntan yahay horumarinta magaalada Hargeysa oo keliya balse aanu rabin inuu siyaasadda ku dhex milmo duqa magaalada Hargeysa ayaa hadalladiisa iska hor imanaya ay haatan si weyn warbaahinta ugu dhex jireen iyadoo dadku ay isweydiinayaan sababta beddeshay aragtidiisa hore waxa uu aaminsanaa inaan cashuurta la bixin haatanna wuxuu aaminsan yahay qofka cashuurta bixin waayaha inuu xabsi mudanayo hore waxa uu aaminsanaa in siyaasadda dhexdhexaad laga noqdo oo uu isagu u dooran yahay horumarka magaalada Hargeysa haatanna waxa uu aaminsan yahay xisbigii uu ka soo baxay wadani inuu u ololeeyo oo aan cidina su'aal ka weydiin karin waxbase intaasi dheer hadallada xanafta leh ee uu siyaasigani ku duraayo madaxdii uu waqtigaasi u muujinayay wajiyada badan